مناسبه دن بلادن او كقبسنتي غودها دوغسيغه ايلا اسكا توغ ديرن مغالدا برعايا هيد مناسبه لغو دافراي سنه دوغسييد كا عصب 2018 2019 اي وخبرشاد دوغسيغه ايلا اسكا توغ ديرن مغالدا برعو sidoo kale tan waxa munaasabad dan balaadhan abaalmarinno kala duwan lagu gudoonsiinayaa ardaydii kaalmo hore ka gashay imtixaanadkii sanadkii hore ee dugsigani Ilayska Togdheer munaasabadani waxay mise balaadhan loo soo gaasimay isla markaana ay goobjo ka ahaayeen ardayda iyo waalidiinta iyo sidoo kale to madaxda jaamacadaha kala duwan ee gobolkan Togdheer waxa uu horeen ba ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Ilayska Togdheer aqoonyahan Cabdi Xakiin Muuse Cali waxaanu faafayinka bixiyay dugsigani munaasabadani sidoo kale to siyaasadda sanad dugsiyeedka cusub dugsigan lagu hagi doono maanta oo ay tahay taariikhdu 16kii bishii 8aad waxaynu si rasmi ah u furnay dugsiga Ilayska Togdheer oo xafladan u dhigay furitaanka sanad dugsiyeedka cusub 2018-2019 iyo abaalmarinta ardaydii kaalmaha sarsare ka galay sanad dugsiyeedkii tagay dugsigan Ilayska Togdheer waxa la aasaasay 2003-dii fasalo kooban baa lagu aasaasay oo dugsi hoose ah hadda uu koray waxa uu marayaa dugsi hoose dhexe sare intii uu jiray waxa ka baxay 12 dufcadood oo fasalka 8aad ah iyo 7 dufcadood oo dugsiga sare ah iskuulka dugsiga Ilayska Togdheer waxa uu kaga duwayay iskuulada kale ee gobolka ardaygu marka uu secondary-ga dhameysto kama haro waxa uu la raadiyaa jaamacad waxaanu deeq waxbarasho uga raadinaa gudaha iyo dibadda labadaba waan uga raadinaa waxa bishaaraha inaannu labadaba ku guuleysanay sanado badan oo xiriirsan oo ilaa 5 sanadood gaaraya oo gudaha iyo dibadda baan uga helay wakaalinta aanu ka galay horumarinta ardayga dugsiga sare ka baxa markasta waxaanu jecelahay inaannu ka dareen celinno ama ka jawaab celinno waalidku fariimaha inagala soo xidhiidhaan talooyinkayna siiyaan iyo tusaalahooda waanu tixgelinaa annagoo taaka duulana sanadka waxa aanu eegnay duruufta adag ee dhaqaale ee dalka ka jirta ee gobolka ka jirtaba sidaa awgeed waxa aanu qaadanay siyaasad ah ardayga fasalka koobaad in laga daayo fiiga 100% waa fursad kale aanu furno lagu tartamayo oo sanadka dambe tartan halka aad ilaahay ka dhigo aynu kaga dhawaaqno noqonaya dugsiga sare saddexda arday ee marka darajadoo dhammaan dugsiga sare darajadooda la xisaabiyo saddexda arday ee ugu sarreeya waxaanu siinannaa waxbarasho bilaasha halkan waxa la doonaa sanadka inaynu dardaaran ku kala qaadano ah ilmaha waanu tayeynaynaa waajibaad dheeraad aanu u soo dirannaa maalmo gaar aanu siinannaa wax soo akhristo waxaanu idinka rabnaa waalidow inaad jadwal u samaysaan geesta kale waxa munaasabadaasi haddii la kala duwan kasoo jeeday qaar ka mid a madaxda jaamacadaha kala duwan ee gobolka Togdheer waalidiin culimo iyo waxgarad kala duwan waxaanay dhammaantoodba dugsiga Ilayska Togdheer ku bogaadiyeen kaalinta horumar ee uu kaga jiro bulshada qaybaheeda kala duwan dugsigan Ilays waa warshad wax soo saarkeeda la tijaabiyey la dhadhamiyey maasisooyinka ama goobaha waxbarashadu waa warshado soo saara waxa ugu qaalisan ee la soo saaray warshadii soo saarta oo bini aadama runtii waxaa hubaal ah dugsigan Ilays intuu jiray in la dareemay la dhadhamiyey la tijaabiyey wax soo saarkiisa waxaa kugu filan ardayda ka soo baxday ee gobolka joogta ama waddanka joogta ama dibadda joogta ee kaalimaha wanaagsan ku jira aan caruurteena ilaalino oo aan ka warhayno oo aan ogaano waxbarashadooda oo aan isku xidhnaano maamulka iyo macallimiintuna diyaar baan idiin nahay wixii wanaaga inaan idinku garab istaagno aniga ku hadlaya afka waalidiinta maamulka iskuulka wuu ila warramay iyo siyaasadda u taalla iskuulka aad iyo aad baan naguna u taageerna waana qaadanna marka inagana waxa inala haboon oo inala gudboon inaynu samayno sidii aynu u samayn lahayn inaynu isku xidhi lahayn macallimiinta iyo waalidiinta isay isugu xidhi lahaayeen inaynu samayno kormeerka iyo imaanshaha iyo ka warhaynta ardaygu oo keliya wax ma tarto waxay wax tartaa xitaa macallimiinta iyo maamulka waxay xitaa dabagal ku tahay oo waalidka yimaadaa inuu dabagal ku nahay maamulka iyo macallimiinta markay maamulka iyo macallimiintu aynu joogto ula xidhiidhno waxay ogaanayeen inaynu ka warhayno